daawanaysaan waa barnaamijkeeni askari ee America oo runtii aanu idinka soo baahinay waqooyiga America gaar ahaan labada magaalo ee Montana, St. Paul iyo Minneapolis. Barnaamijka waxa idin xiriiray anigu oo ah Cabdi Malik Maxamed Askar, dad badan oo runtii saaxiibadeena ay gadaal ay ka riixayaan. Si kastaba ha barnaamijkeena waxaan ku soo qaadnaa barnaamijyo kala duwan, haday noqon lahayd siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo runtii mar walba marxaladda taagan ee Soomaaliya, haday noqon lahayd kuwa ku saabsan gobolka Minnesota ama waqooyiga gaar ahaan America ama runtii waxa ka dhaca Soomaaliya dhexdeedaba. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah runtii Professor Axmed Samatar oo runtii dad badan ay garanayaan marar badanna aan halkan ku soo casuurnay runtii jaamacadaha waqooyiga American ilaa iyo 18 sanadood ka dhigay dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba Professor Axmed Samatar runtii waxa uu istaagay madaxweyne inuu ka noqdo waddanka Soomaaliya isagoo markaa halkaasi dib uga soo noqday waddanka Soomaaliya aanu ku wareysanay isla goobtan markii uu ka soo noqday madaxweynenimadii isagoo halkaasi markaasi tartankii ka qaybgalay laakiinse aysan u suurtoobin. Sidoo kale waxa uu tegay markaasi waddanka Somaliland isagoo markaasi kula soo kulmay madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo runtii marshi uu ku dhashay iyo runtii eheladiisi oo dhan. Markii ku soo noqdayna halkan ayaan ku wareysanay isla goobtan anagoo markaasi dhowr su'aaladood weydiinay. Haddaba intii uu ka soo noqday iyo intii aanu halkan ku wareysanay waxa uu dhexaysay inuu safaro badan uu ku citamay ee ka mid ahayd Canada, adoo annagoo taa ka bilaabayna haddii Allah wada loo ogolaado iyo weliba warar badan oo aanu halkan ku qaadaa dhigi doono maanta barnaamijkeenan. Weliba waxaanu jaana siinaynaa dadka iyagoo runtii dadweynahana daawanaya hadday noqon lahayd inay naga daawadaan live Facebook-ga ama ay naga daawanayaanba live magaalada Minneapolis. Professor Axmed Samatarna indhoweyd aanan arkin runtii in aad idinku xushmad leh su'aalihiina aad ku weydiisan kartaan. Taasi oo markaasi aan u sameynay barnaamijkan askari ee America weliba gaar ahaan Somali Media in markaasi dadka Soomaaliyeed aan ku soo casuuno markaasi idinkuna idinkoo gurihiina jooga aad markaasi su'aalo ku weydiisaan. Waa Professor Axmed Samatar ku soo dhawaa barnaamijka. aad baad u mahadsantahay walaal Cabdi Malik. Dadka idin dhegeysanaya ee anba dee inaga dhegeysanaya Maraykan anba adduunyadao dhan iyo geeskii Africa iyagana salaan islaannimo iyo Soomaalinimo ayaanu dirayaa. In yarun baan kuu sixiy introductionka. Waan jeclaan lahaa inaan intan ka daayarahay oo 18 sannadood oo qura aan ka ahaa professor waddankan Maraykanka, laakiin imika waa 30 sannadood wey 30 years 18 sannadood, laakiin hormuud baan ka ahaa jaamicadda, diin baan jaamicadda ka ahaa. Aba masad professor Axmed Samatar, amsad ogtahay in wadigii halkan xaflad ku qabtay 10-kii bisha Rabadaantii kadib ciidii, kabacdina waxaad aaday magaalada Canada Toronto ayaad aaday, maxaad kala kulantay? Waxaan kala kulmay dee dad Somaliland u dhashay oo is urursaday oo jooga Minnesota oo isugu yimid magaalada Minneapolis duleedkeega, meel wanaagsan oo xaflad weyn ku qabtay. Waan u waramay, su'aalo badan bay weydiiyeen, ilaa 4 saacadood iyo badh ayaanu isjafaynay. Laakiin dee meel xarraga leh oo qurux badan oo wanaagsan, oo su'aalahooguna ay yihiin su'aalo quwad leh oo aad u baahan tahay si wanaagsan inaad uga fikirto intaanad hadal ayay ahaayeen. Marka aad baan uga mabsuuday Turaantina hadalkayga daad. Anu waxaan tegay markaan u tegay dadkii hudheel weyn bay soo qabsadeen oo magaalada Toronto iyaduna qarkeyga ku yaala oo cusub, qadaa loo sameeyey ilaa 60 qof in ah oo dadkii waaweynaa rag iyo dumar iyo mutacalimiintii iyo salaadiintii iyo iskugu yimaadeen reer Somaliland. Waanu wada qadaynay, aanu si wanaagsan u sheekaysanayna. Deetana dadweynihii ayaa yimid saacaddu markay ahayd 3:30 dee 3:30 ilaa 10-kii habeennimo, waa 6 saacadood ayaan wada joognay. Dad badan baa hadlay, ana waan waramay, su'aalo badan baa la isweydiiyey. Dee waxaan arkay dad bisil oo karti leh oo xarraga leh oo aan aad iyo aad uga mabsuuday ayaan ku arkay Toronto oo reer Somaliland. Marka anigoo wadnahaygu aad u wanaagsan yahay ayaan kasoo noqday, qalbigaygu ballaadhan yahay baan kasoo noqday, kuna faanaya dee dadka aan soo bartay oo dadkii aan ka yimid. In dad badan Professor Axmed waxay dhahayeen saaxiibka Professor Axmed Samatar, waxaanu filaynay inuu New Deal-kan ka qayb galo isagoo weliba dee siduu u ballanqaaday in Somaliland uu horumarinayo. Marka dee lagama arag shaashadii, xaggee si qabsan laada? Dee horta anigu Somaliland waxaan u hadli karaa uun anigoo ah dee qof degmada ka yimid oo halkaa u dhashay oo danteeda guud intii kartidaydu ay tahay iyo wanaageega meeshii aan ka faafin karo ka faafiya. Taasi waa igu waajib, cidna fasax uga qaadan maayo. Laakiin dee haddii loo hadlayo degmada Somaliland iyo waddanka Somaliland loo hadlayo, dee waxa uu hadli karaa uun dee dowladda xalaalaysan ee dadku ay doorteen ee waqtigan joogtuun baa u hadli karta, amba dadka iyagu ay soo wakiishaan ay yidhaan arrintaa dee nooga qayb gala. Dee anigu dowladda kama midihi,
إيماني سو وكيلا مركا دي تجد دي دو برسل سمان مسو تقلي كريسو لكن سومالي لان دي شركة كما باي سو قيب قلي أنا قونا كلامان تليينينا كسو قيب قشو وحاوي أنا قد داني قصد إيلتاي وحاوي سومالي لان دي شركة سو قلي قيب قلي سو وإينا يوغا قيب قشا إيادا dadka madaxda waa Soomaaliland iyo dadka madaxda Soomaaliya oo ah Xasan Sheekh oo hor socdo in labadooda la soo casumo dabadeedna labadoodu ay ka qayb galaan shirkaas sidii ay arinta ay wax ugu darsan lahaayeen ay u qaybsan lahaayeen waxa halka la soo bandhigay ee la isku ogaan lahaa taas waa mid laakiin de Soomaaliland dadkeegu inay Xasan soo daba joogsadaan taladaasi arinta mar hore ay tala ka gaareen inaanay wadada marayn oo wadada ka noqdeen haddii dib la isku soo noqonayo in dib loo sarifo arintaas inay noqoto laakiin de inay yimaadaan iyagoo kamid gobolada kale taasii waxay la tahay inay tahay mid ay bari hore diideen aniguna kula ma taliyo waqti laakiin waxa jira gabadh aan cadaana oo yurubiyana oo afsan ku hadlaysay oo dadka qaar kooda ay lahaayeen waxa uu hadlaysay Soomaaliland markii qadada Soomaaliland new deal kan waxa ka qayb qaatay in dawladda Denmark loo soo mariyo dhaqaalaha meesha loo soo mariyo federaalka marka Soomaali ka cararo Denmark aad arintan waxa kula taa maya Denmark ka Soomaali ka carar ma waagard dawladda Muqdisho joogtay Xasan Sheekh madaxda ka yahay tawana dhabowda horta waagard in lays ogol yahay waana noqoto calankii baan sitaa marka de aanba jeclo aanba yaan jeclaana aniga diba galaysa de taasi waa marankaygii uu dhamaaday in dib loo xalaaleeyo calankaas oo hawlahiyan hore uga doodnay inaku ee duopoligu ugu horeeyo ya in dib loo xalaaleeyo la bedelo de waa shaqo weyn oo taalo sugeysa raggeegii iyo dumarkeegii kartida lahaa ee geesinimada lahaa way sugeysa taas oo halkaas ay taala laakiin ta aanay taas u jirin Soomaaliland iyada dadkeegii waxay goosteen hadda ma aha wax koox yar ay goosmaan dadkeegii waxay goosteen iskula raacin intoodii badnayd inay taariikhdoodii dib ugu noqdaan dantoodii ay dib ugu noqdaan ay adduunyada ka raadsadaan cid ay la saaxiibi karaan ay wax la qaban karto marka Denmark haday noqotay waddanka afkartay yiri anaga wixii adduunyada ka yimaada ee Soomaali loogu talagalay republic wixii loo dhan jiray wixii qaybtiina anaga idinka soo qaadayna inta aad idinku iyo inta xamar joogta aad soo golaanaysaan haddaad soo golaanaysaan de waxta anigu ma arkayo de ceebaha ku jira Denmarkna de waxay ka mid tahay wadamada umada Soomaalida taageeraya deeqsinimadeeda wax ka bixinaya ayay ka mid tahay marka sidaas ay u dhacday bay aniga ila laakiin Axmed dad badan oo jidadkan ku arko waxay yiraahdeen professor Axmed saaxiib kaasa mata dual bulanki labadan qodob uu sheegi jiray waa laga koobiyay hadda waxa noqotay de hawiyeeyay isaa qoonay Soomaaliya oo hadlaan de marka taa maxaa anigu dee ma arag dee hawiyeeya Soomaaliya oo u hadla Isaaq iyo hawiye oo Soomaaliya u hadla ma arag ra'iisul wasaaro Isaaqna ma dirna ma ya saadamaad garan hawiyeena ma ra'iisul wasaarohuna waxa weeye dee qofka labaad ee madax ka haday dowlad Soomaaliyeed oo dhabihi jirto marka madaxweynaha haduu hawiye yahay ra'iisul wasaarihiina oo yahay nin daarooda u yahay de horta wax reeqooyi la ilaahay iyagu halkaas ay ku hareen soo hadmaad gar halkaas ayay ku hareen waana doodaydu tay ahayd for 52 years waa maxamed ibraahim ciqaal oo saddex sanadood ah waliba saddex sanadood aanay dhamaan muhabbadii markii dambe ay ra'iisul wasaarnimadiisina baabisay markii madaxweynihii la dilay iyo cali khaliif oo laba sanadoodba wixii su'aana gaarin intaasaynu ka aragnay wax dhab ah waxa kale dee qof lix bilood iyo laba bilood iyo xawaado madar oo markii dowladda maxamed siyaad barre ay dhammaatay maartay xabaasheedii dul jooga iyo waxankaas ayay noqotay cumar cartoo cali mahdi yar hoos jooga dhowr bilood iyo waxankaas laakiin waxaasoo dhan markaad isku soo wada darto watan hore uu sheegay toban sannadood ma gaariso toban sannadood ma gaariso marka dowladda soomaaliyeed ra'iisul wasaareega iyo madaxweyneega la isku xiro boqol iyo afar sannadood ugu yaraan wey soo hadmaadka toban sannadood ma gaaris marka duopoliga si kalaha loo macneeyo laakiin dowladda xamar joogta garaamarkeegu waa sidii uu ahaa 1960 ilaa maanta soo hadmaadka markaad labada ka saarto cali khaliif iyo maxamed ibraahim ciqaal waxaan shan sannadood ahayn aad ka saarto soo hadmaadka de waxay ka mid tahay dhulka ugu horeeya in wax laga bedelo ayay ka mid tahay
هدي كلا الصومالي لان يدك كلش ما هيك صوت دوني هيك صوت كقصة نقانية وقت أدب ما صدق إن إريجان نيو ديل مالك استمع قبلك هنا يا حوي كان يوحي ويان إن حساب عصب نيو وعصيب إن حساب إسكاش عصب لك هنا oo ah de laba bad san u sheegay hore laba bad ay maadaan Soomaali oo bad ah iyo adduunyada kale oo bad ah labada la isku xiro iyagoo isfahmay ya ay wada galaan balan cusub balanka cusub uu yahay de wadankii sida loo soo dhisay ya saliidii lagu soconayo iyo shidaalkii lagu soconayna safarka dheer lagu galayna dawladaha kale ay ka timaado de waatan la leeyahay 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar 1.7 billion dollars ayaa la sheegaya marka hadii ay sidaa tahay waxa way igar hal hawl 2.7 billion dollars 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar lacag badan way laakiin de lacag sidaa u badan ma aha marka aad u eegto wadanku wuxuu baahan yahay wuxuu baahan yahay 4 bilab ayuu baahan yahay geeska gees markaad eegto baahida taal deena gaari doontay in kala shaki weyn baa ku jira hadii de xisaabii hore ay mathal yihiin example ay yihiin wixiina soo maray de ina halkii uu marto ayaa probability ay u dhowdahay hawshu u dhowdahay waayo warkan soo gaariya waxa weey dowladda maanta xasan sheekh madaxda kii xamar fadhida dad way ku jiraan de niyad soomaalinimihi ay ku jirto kartile doonaya inay wadankoogii wax u qabtaan way jiraan laakiin hawada meesha taala iyo shaxda meesha taala warkan soo gaariyo waliba gudaha la nooga soo waramay gudaha hoose muqdisho la nooga soo waramay waxa weeye waxa loo wada dan leeyahay qandaraas qof walba wuxuu soo ordayaa qandaraas sida loo helayo waliba kuwa dawladda madaxda ka ahay way wada qandaraasaysantahay soo dhamaad gar marka balhayno dambeysa Soomaali dhismeegii wadan dhismeegii sida qandaraas looga helayo waa musuqmaasuqii hore ee wuxuugaaga yare laga soo bariyo adduunyada sida jeebka loogu ridanayo xidadeedii laga shaqeynayo had iyo habeen taas haday wadadaas haday noqoto sida ay aan jirtay waa ceeb cusub adduunyadana de inta yare adinaka iyo adduunyada Soomaalida iyo adduunyada u dhaxaysay wuxuugaaga ka dhex qaadata macaash yar ka dhex qaadata way ka qaadan inteeda laakiin umada Soomaalida baylahdeed iyo baabeegu sidii un busiya laakiin mararka qarkood dawladda Shariif waxay yiraahdeen sida gacanta loo taago ee loogu yabo ha Soomaaliya lacagta looma wada keeno marka taalaftigeeda kulay half ama qayb ka gooda ka bacdina Nairobi ku hakataa ka bacdina qayb ka sii gooda hay'adaha waaweyn waxbay sii qaata waxa gaadhaaba wadanka 1% ama 2% taasoo waliba hadda dee musuqmaasuq la geliyey oo waatana bangigii waa la kala bedelay maxay kula tahay wax loo kala bedelay bangiga dee bangiga horta intaynan bangiga u gelin su'aasha sidaad u bilaabay way hagaagsan tahay shaki kuma jiro waxa lagu ballan qaada iyadoo sideediya inaanay wadanka Soomaalida gelin shaki kuma jiro wax badan baa ku hadha dhulkii ballan qaaday wax badan baa ku hadha kuwa dhexda jooga ya agents ka ku hadha oo soo faysta midiyahooga maalinta maqlaan ballan baa loo galaya Soomaali halkanay joogan magaalada Nairobi maxaan ku lahayn Minneapolis iyo Minnesota ay dad ajnabihi joogan oo soo faysta marka la ilaaha Soomaali baa wax loo ururinaya oo dhexda ka qaata oo qaar kood naqaan soo hada garmis aan waxa jira dad Nairobi fadhiya oo shaqadoodu dhamay the last 20 30 years ay tahay sida loo maamulo ee loo rugrugo arrimaha Soomaalida mushaharo wanaagsan ku qaato oo magaaladaas wax badan baa ku nool raqda Soomaalida oo ajnabi oo Nairobi deg tan way noogna marka waxa soo gaaray gacanta Soomaalida soo gala inay aad uga yartahay wixii lagu balan qaaday taariikhdeeda way noqayna tan way suurta gali kartaa inay sida ku dhamaato laakiin halka arintu anba ay ka jabto ee deel la jilcay Soomaalida marka de kabta lala dulmaro amba la iska eeliyay la wayna soo martay taasi maanta ma dhacayso waxa weeye dadka madaxda ka ah oo Xasan Sheekh ugu horeeyo inay leeyihiin maskaxdi aqligi iyo intelligence iyo maskaxdi iyo geesinimadi kalihi geesinimadi ay arinta ka gaashaankayga ka sii sameysan lahay inay leeyihiin de waynu arki anuu rajayn kama qabo inay taasi jirto
وإن وددي هراء ونقد دونت أيان أنا فيليا لكن وين نيجي دون التاريخ ده سو صاري دونت in the coming 6 7 8 9 10 months أي ورقة يصبح وقلت أبى بسات أرنتم بنجيا قدومي بنجواتنا ولا بدلي ما صو أكو يرانا يبكلات تي ورك وحلي هي وحلو بدلي ودمدي الدنيا ده وحقا غير دعدع سو غارسين يا ددك الصوماليد واغرت ام بانكونا يهي ميشا لا دغيو واغرت ايا يري وحد ما سو درينا ما جيرتو هدي بانك مدخديس ان لا بدلين واغرت دكتور عبد السلام مركا وها لوو ايدينيا انانو هاوشا مامولكيغي سي وناكسن ودجين واغرت ددك قاركينا waxay kuleeyeen isaga maaha arintu ya waxa weeyi waa loo dhiibtay waxa la dhig bank حسن شيخ خويري تي ادغو مدح كنقو نيروبي ماركو جوغي اسغو جوغي حسنا او جوغي حمرنا خريده بدن با كدخي ماركا دي نو هايو كيدكا ماركا لا كينو نو هاي اديغو دوشا كيلالي لكن دي معان كوري البابكو نو فورنادو كل بس لان دونو انو قادن لبداس ايسك سودا عبد السلام ولا ليه اسغ لا فهمتي سو غانتي سو ما مقروح بدنا لا ليه ايو نو هاي وقوات كوينوتي مدحوينها يوحي أكجوغاها اللي ليه يهي دي عدوغو نوهاي لكن سيدا لو سرفة يو أنها هي اسكا ودن دون ها لباداس لبادو تاي دون تبها النقط أمبال لبادو بها الجيران دي مركا واحي كيني سار ديباتو اينا هاوش آني سعونين مركا بدل كي سيدا أيو كيميد واركا لنسو قاني واحا لي جامعات دادكي الدنيا دو واحي كولي اي واح بيعيني هدان لبدلين واحدة مو بيحنينها مجرد مركا دي ويكو كلبتين لين داد قرفيسان ايو باهي قبوي مو عوران كران دي هاي هداد دي دان دي اي دين كاي دين جرتا مو عوران كران سوى دماتك قف قرفيسان ايا يا ما لا حد كرتي وكو يراهو وكو ديدو وعان قرأ وحي لاسو وحي كونديشن سيلا قحر مدحوناها هادو وحي جوغا مركان كو جوغا سوماري دو وحي جيري قوبال كيكو بندين من صوتا ما يمان ايو عدو الباب لكن أوهايو وين تجيه؟ هيكو كل دوين بكرة لا بدمجا. مركي هرو يميد لبذا ميلود بوتي. وا. Absolutely. تاني مكان لبذا بيمادو. أي أنا جاي لاكت. وا. هدي أي دبت هاي وأنا سدان ورك كوكا توا دب دب بدن هو معارضة وصومالي نوع البلاء. أي دجن وهلكي صومالي ما أنت أيقوب بدنيد United States. وا. 50,000 people and more. وا. أي دجن با statistics وينو شيء. وا. marka mucaarid badan haduu jiro de horta mucaaridku xaraan ma hadde oo in faada wadankii aan mucaarid lahayn dawaan meel ay siyaasadda dhimatay weeyo marka aan boqoys baale aan boqof baale aan bayn yar ba xisbi yar baale meel aan mucaarid lahayn dimuqraadiyadnimo ma jirto een ma kama soo baxayso afkar kale duwan oo wadanku dadku ay kala arkaan oo kala doortaan kama soo baxayso marka inuu yimaado labada magaalo iyo state-ka Soomaali maanta Mareykan ay ku badan tahay anuu waxaan qabaa inay waajibna ku tahay isagana dan u tahay laakiin hadii aad ka baqdo oo mucaaridku su'aalaha ku weydiinayaan aan babanaan baxba soo bix aad ka baqdo taan waxaan qabaa inay fulanimo tahay madaxnimada dhabta ah iyo fulanimaduna isma qabtaan waa laba meelood oo kala duwan weey imow dood fur qofku dadku waxa ku waajibay imanaya inay edeb la yimaadaan su'aalaha ay edeb ku weydiyaan ay aanay jirin fadeexad aanay jirin violence ya qalalaasna aanay jirin laakiin su'aalaha ku ugu adag lagu weydiyo soo dadan anuu hargeysa waanigi tagay jaamacadii man ka hadlay 700 qof joogan hargeys su'aalaha la weydiyay falaaray hayn qaar kood soo dadan gar tii haday ka dhabtahay de inaad tahay qof ishuba ilaahay umba jawaab walba wanaageeyay qaab laakiin dad ku kalsoon tahay aqligaaga iyo qalbigaaga geesinimadeedana aad leedahay meeshuna ay tahay meel ay amaan jiro tag su'aalaha ka jawaab adigaay ku tahay hadaan madax tahay inay training ku noqoso dadkaaga loola doodo saadamad gar adigaay ku tahay doodo ugu adagina waxay taala adigaa mucaaradka idin dhex taala marka anigu aad iyo aad baan u ahay inay u gartay inay tahay nusqaan weyn إن فلنيمو سياسيات تاعي يوم مدحتنيما أي تاعي أيام موقتها دوانا سيبدروين مركزين يمو وايمان صوت أيو توين سيتيز
وقتی ادب مساحتی داو دهان کنده داونه سان و اسکری آمریکا برنامه چکی آنو دکسو دینچ نی سومالی میلیا یو ولی بدات کنده داونه لندن یه دون کردنا نگله حریر چرین سومالی سات آمریکا سویچو کسی دوکاله داد که فیس بوک آن رو نتی نگه داودا خات که تلفن کرد دو نیست فلان دو تنی ناسوگشو و 612-746-0553 مات و حمارتی نوگا پروفسور احمد سمتر ارزی جامعه ها و قوی آمریکا ایلا یو مدت صدون سال داودا وحک دیگه یی استادی توان کسی وجود بیار که آهور بود کلیه دالو مگعابو مکلاسر کالج اکوبل کام من سوت عاصمت دیده مگاله تا سیم پاک و اگر خط کار تلفن که این فرمان هدیه الله هدیه لغو لاده هدیه که رونتی ودی کرا پروفسور کاسیا سطحی در قاله سومالیا رونتی اما سومالی لام بر رونتی ودی کرا یو لیبا این تو مرکزی هست و او خبرت اولیه های سید خاله این تصویره ها نسوجن آنها گلفت کردن و هنچال لاین مرکزی نسواله سی ودی دوم و اگر خط کار تلفن که این فرمان هلا و سلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم و علیکم السلام عبد مالک ولال لواک سلامی و خدا أديك أيو بروفيسور أحمد سمتر وادي السلام يا الله بدين نبى سلام سلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام وما تنتهي ولا بركو رئيس وحنا سيجارو رئيسنا يا من سؤال ويدينا يا بروفيسور أحمد بروفيسور أحمد واحد تحي بروفيسور أي سومالي لكوهم وين تحي وعن كا كمونيتي قد حديثة يو ماي بي إن إنترناشنال أرينا مرك وحياه بدن باجرة، وحن جلان لعينا كويدي سواشة، مر عدات قنيان كي سوماليات، وحي يقون تقصار إسا special responsibility، أو أرون إسا البروفيسور كا وحاسي قنية ومسؤول عليا هاي سيدي لوقة إلى بعيدة كتير تودن كاني، إيوه سيدي لوقة قد بلها always إن هلنو and the wrong leadership. مرکا مال اون کارا این تگیستا ارگیسا ایو ایو ای مقدسو و هاکه هبوند اینا دهال کن وقتی کدی سید ادو که اهلهایت این باهید چرته ایو سید لوگو اهلها فاندیشن این سوماری ایو هشو هوگان کرتله سید هروش شکتی مرکا این وحیوان که هلا ینوا گرن کرته هات مدحونی سوماری ود کونه لچوگا این وونا ودی و شعب کو هوگامینه یجون وی مادو over working and information sahsi marka waxaan ku oran lahaa in inta aad waqti kulumin lahayd siyaasadda ma la oran karaa more schoolad iyo articulation of baahida ka jirta wadanka in aad waqtigaaga gelisid noloshaada kaaga dhiman ma la oran karaa arrinkaas inay ku haboonay aad baad walaalum mahadsantahay waa su'aal haboon oo waqtiga ku haboon aniga waxa ay la tahay jawaabtii aan soo gaabinayo de in laga qoro oo laga hadlo Soomaali waxay u baahan tahay institutions iyo xafiisyada dawladeed oo shaqeeya dawladnimadu waxay tahay madaxtinimadu waxay tahay waxa lagu garto de ugu yaraan 20 sanadood amba dhowr iyo 20 sanadood aan wax ka qoray adduunyadana meel aan ka hadal 19 wadan baan tagay meel walba waan ka hadlay arrimahaas ودك جوديه سوان وان تكني حزب دم بان سمين أو أريمها صوبان دقة هيل قرن لينا نصيب ده هذا واحد نقطة واحد لقرت أيان وين ما أنت حزب جهيل قرن أو أنت صوت سندو جري ويران سد حفر سندو صوت جري دتك كوجرا كون قف هذا يقول بطانة بحية يا ممبرشيب ديوس كبحية كون قف ما إن لقرتها أيان وين حمر وان تكني ويجري ده دت صوب حيو قارد دالي هذا الجامعة ده كوجرا ويجري لكن دد معان كورا هاي ايغو بوحا انبا هن نقضان انتلكتشوالسك هن نقضان انبا بايع مشترك بلارن هن نقضان انبا هن نقضان ددك كجرة سياسة كجرة هن نقضان انبا هن نقضان معان كورا هاي ددك عادقة او انتين نو يمادان يرا هم حان دين لقبنا تردو دو ويرا هرقيسة مركان تقي انا اقول لك ان هرقيسة اللي هاي استوئين انا كم دا هاي ددك وقوة وين اي سومالي لان الباب دا كحي لأ الدنيا هرقيسة مركان تجي ومدي سومالي هذا سومالي لاند الجنيد يدو بل يسدي بده وصباح إلا عقل السي يعد ولد عي كنت هذا صباح يوم مجرم سو قرمشت ما لها قار كون واحد لها اللي يدد قارية بقول كون أوقف سو هذا ما ذكر أيار واحد يوه الرادين هين دد كاس إنا الدنيا ذا نفهمان يجنا اللي فهمه سوى نكسن الله شكيست سو هذا ما ذكر ما أنت وماش قرة
جيس جيس أدمري كرت أدد كل الدو ذي كرت أدلش كي سنكرت وقت جاي قمر كوي ما دنا عود كأي كدي بنكره بركة أنا قاعد بان مبسوط وجاهي وقت جاي أن كنت جاي سومالي لاند إن أنا هاي وقت خسارة إنه يهاي وقت فائدة وين أنا جو بيرسونال أن كهلاي أن وح بدن أو عصب صابرتي دتك الجمهورية دا سومالي لاند كل نورنا أن صار كعقل جوجي مسكحدو ذو وحيهين وح بدن أي كدي من يهين وح بدن نقب صدي مركا علمي عصب أياسا يسوق كده آدي آدم مبسوط وجاهي إن تجي وأنا كنا قانا يد وأنا دي الله يلا إن دتكي بلا ما بدنا نسوق علي جامعة هذه دتكي عندي بقول نقط أرنتا سومالي ده بلارنسة تأنا وكمان كده أرنتا إن تلاك بحيو كمان هارين أو ده إن يلا ور وددا هالمرة أو تهالمرة أو تهالمرة كمان هارين سو هذا كلامي حسن أنا جوان لتلي حمر مركا كسب بحي وأنا سرقنا وان لتلي arimaha qaar kood baan kala tiri oo waliba qadiyada Soomaaliland ay ugu horeyso aniga iyo dad kale oo wada socono iyo aniga oo kaliday kala hadlay halkaana way ka baxday halkaana way ka baxday soo adiga dhigtaana way ka gashay dhigtaana way ka baxday sheekadii hore ee umada Soomaalida baabis iyo siyaasada yar ee gaaban ee amba qabiil amba xaafad amba qof dantiisa ah ayaa wixii si laa imka dawladdiisa dhaafilaad soo adiga Soomaad kar marka hadii umadii Soomaaliyeed amba halka ha joogto wadanka gudis أم بحال كان هجوكت من السوت هجوكت سواء ده ما أذكر هل كيل لوجو تجا أدن سوماريا لوجو هيا أيا نقولس أنا ما أعرف هيا تاس هل كيل لوجو تجا أدن سوماريا لوجو هيا ده أنت أنا سوق بجيبيني وحنور لها والب سومالي لأن هبضن بيس أرنتيد وده و heavy duty وعلوس تايتاس وهدي دن سوماليا هي حق سوماليا للهادينيو dadka ka Soomaaliyeed ee ku nool koonfur degan Soomaaliya ya ma aha oo labadan community ma duopoliga labadan oo ma maxaa loo leeyahay in la helo ra'iisul wasaare dadka 0.5 ka ya in la magacaabo doorasho ma aha in la magacaabo qof 0.5 inuu ra'iisul wasaare ka noqdo wadanka maxaa loo leeyahay way jiraan dad fara badan oo aad karti leh waa dadka inoogu ilbaxsan way qaar kood maxaa loo leeyahay محل ولا يهي إنه قف دقيلي مرفليه ودن كان رئيس الوزراء لوجا مجعبه محل ولا يهي محل ولا يهي قف دتك ديرك آيكون فردجن إنه رئيس الوزراء ودن كان نقض محل ولا يهي هدي مدحويني إلا وعي أم بق مدحويني بدي أي كان نقضان صوت ما أذكر ووحي أبها فوش حن لآيكو أصلا ودنك إني بدن كدود إني إلا بدلو صوت ما أذكر مرك أنا أقول كم هرين دنتي ويني ومدة صومالي ده سيد وعدي هي تلا الله تصيح وأنا قرا وأنا كهلا لكن أنا قلبي جاي مسكح ده دي واحد يمكن وسوي جزت ده كي أنك أي مدة صومالي لا وحي الله قبنا كرو إن الله قبته وحي هايستانا إن لبت بادي وقت أحمد ماها رنتي سيكون جبيسة بعدد بدنو جبيسة حالة ولا واحد شري شير لوجه اللي خاتمه إن صوماليا أكبحده بنتلاما تهرو شكتو تري دولة وانو كبحنا خاتمنا حالي بكبح دي دولة دن عروس ووتو دي ودن كي إن لقى بحي بكلو ده هيبة تسانا لقى يا بنو من سوتو من وياه وكبغيو وهاي هذا لقى يا بريد قدا يكل بدينهن لكن تينا نقول بخطك تلفونك انقاطو الله السلام عليكم عليكم السلام كسرو ولا البروفيسور أحمد سامتر أو مات مرتين أو جاي ستيريو. أوكي ها السلام عليكم أنا جو حالي رها أحمد عبد القادر أحمد عرو. البروفيسور كوحان هل سؤال بان ودين سؤال شان ودين لها مرك هروف جوابي سؤال شان لبان ودين وحوي البروفيسور ما دام أنك عروت هذا رك فرن هاي ملغي يا بارن وسوي نقطة. هذا ما صدق. وسؤال أدي أد هو نكسن ده أنا جو ضد كي ولا لها هي سومالية ده كونفورت جنا. كمان أنت جين، كنا تجي مايو، مال الكلون ولا لا هوي حقين تجي، واحد ليسكو هيا واحد هوي سدي ليسكو حكومة، governance سدي ليسكو حكومة، لكن ما أنت أنا قدرت سومالي مال الجوجان، أم بكون فرها الجوجان أم بوقوية هالجوجانة، وأنا نقدم قانون أم بان كوردية مجرت، ومدة كونفرها دا سومالي أدنى، يا ودت كي جوي، أم بكيس ماي هاد الجنادان. أنا بيسكو شو من هاد الجنادان أنا ببولا بردية برد وين هاد الجنادان أنا ببوصاصة يا قرر إيو إيو هاد الجنادان جروة سو هذا ما تقال وي ما وما أرديون لاس عنود يا عرقابي هرجيسية بربرية برعية بورمون وما أرديو إن ذات كاسون ما حنكو راي جوني وراعه سو هذا ما تقال سومالي وذات كا إسلام كا سومالي يجان كدش سو هذا كلمة كل كا كمان تجين واحد سكت جاي سياسة دي فوش حميدة نعسنيدة سوماليات ee laba xafadood ay ku qaateen monopolic
ee kartid darada ya aynu ay weheshadeen ya ee maanta halkaana dhigtay taas aan ka tagi soo hada maad garan marka hadii walaalahayga Soomaaliyeed konfureed haday hayaan taa wax ka duwan xagga siyaasadda iyo ishukunki de hal maqlo codkooga iyo hal tiradooda hal arko soo hada maad garan laakiin taasan anagu ka orday siyaasadda foosha xun leh ee corruption ka ee incompetent ka ee tribalistic ka ayaan ka orday soo hada garmist kolka bal dadkii aan ka imideen ka dhashay xabaalihii hooyooyinka iyo aabahay iyo adeerada iyo awoowyada iyo abtiyaasha iyo Soomaalidii ruqooyiga ay ku nooleed inaan iyaga waxaan la qaban karo intii ii hadhay aan ku dadaalo waana waxaan siin karo aan siiyo garabka aan siiyan ka ilaaliyo dareenyada iyo hadii la qashqashayo aan ka ilaaliyo iyagana aan la toosiyo hawsha ay wadaan absolutely dad salaam soo qaata Axmed waabad ka hadashay madaxweynaha 30 qofood buu watay wafdi ah de labadii xaafadood ma aheyn hal xaafad kaliya bu 30 kuba ahaa xamar iyo gudoomiye gobolka Shabeellada dhexe iyo marka iyo xamar xaafadahaadii uun baa meesha wadatay taasana de khatumada laftigoodu ay shalay uga baxeen ba dawladdiisan iyo waxa wato xilbanaanada hadda laftigoodana ay ku dhawaaqi doonaan ka baxaan marka laga ma tikin shacabka saa sheegaysi shacabku day wasla dhasheen waa walaal weey marwaaba way isku gursadaan way iswada qabaan laakiin si siyaasadan foosh xun waxa weydeen lagu dagaalamay inaad ka tagto wax ka dhaxay absolutely fair babaana la suma garaacay fair xamar markii igu dambeysay last year aniga iyo Cali Khalif Dr. Cali Khalif General Jamac Maxamed Qali Jamac yare iyo macallinkaygii Ismaaciil Buuba afartayada ayaa u tagnay Xasan Sheekh waxaan laba toddobaad ahayn ayuu markaa madaxweyne yahay dawladda magacaabay ra'iisul wasaare ma jirto waxaan kala hadalnay anagoo waraaqdeediina qornay waan hayaa copygeegi waxaan kala hadalnay qadiyada dadka waqooyiga Soomaaliland dadkii ka yimid ee waddanka jooga dadkaasi dantooda ayaan ka hadalnay oo ta weyna Soomaali weyna ku xidhan ayaan kala hadalnay Cali Khalif Dr. Cali Khalif hadalladu yiri oo waligaa iloobeen waxa kamida markaanu dooda bilownay wuxuu yiri xafiiskan madaxweynaha ya qofre waqooyiga ka shaqeeya ma arkayna xafiiskan waa inuu wax ka bedelsha oo noqoto meel ay ka muuqato wadanka in iyo madaxtooyada in la wada leeyahay oo dadka reer waqooyiga Soomaaliland ay qayb weyn ku leeyihiin halkan wayna ka bilaabantaa awoodeedina gacantada imika ku jirta ila maanta ma hayno de wax iska bedelay ma hayno waxa xafiiskii madaxweyne presidency wax iska bedelay de inta kale ka sii ballaadhanna hadalkayga ba waadeen soo hada maad garan war in la kala guuray iyo in wala wadale yahay wadanka qadiyada taagneyd muddo far badan taas ahayd dadkii Soomaaliland waxay ku leeyihiin waan ka qoosanay taas waan ka qoosanay ma maqlayaan ma lamana arkay elite-kii South Korea ma arkayaan mana maqlayaan marka sidaas ayaanu ula soo noqonay gobnimada yadii waa gartay kale waxaan filayaa in wadadoodii uu hadda la wadahayo waan gartay aad baa ma asatay khadka telefoonka qaadan hadii Allah u dalo ogolaado ee khadka telefoonka inta uu noo imanayo ama nala soo waayo ee saad ogtahay konfurti laftigeedii waftigi waxa kamid ahaa Jubaland ay tagay heshiis waxay ku gaareen Ethiopia in uu soo magacaabo saddex gudoomiye laakiin gudoomiyihii gado ayaa la socday marka waxaad moodaa in heshiiskii laftigiisii uu Ethiopia kaliya oo markaa ku burburi kara baalka taa waa hadiyad baa suurta gali karta anigu in yar aan ku daro su'aashii horeen soo dhaafay anigu warkaan ma hayo de xalay in khaatumo dadkii madaxdeedii iyo dadkii halkan deganaa ku dhawaaqeen in laga baxayo oo Soomaali weyn tii laga baxay oo si gooni ah loo baxay ma walaal waxa yiraahdaan xildhibaanada waan ka baxnaa waan ka baxay Soomaalida anuu markaa waxaan ku tarin lahaa buntula waxay dawladda waan ka baxnaa laakiin xildhibaanada way haystaan anuu waxaan ku tarin lahaa xildhibaanada xataa waan ka baxnaa anuu waxaan ku tarin lahaa oo reexaatmo ku oodin lahaa iyo madaxdu aynu wada dhisano Soomaaliland soo noqda anuu dooda wada galno wixii dib loo xalaalaynayo aan dib u xalaalayno idinku madax ka noqda soo hada maad garan ya dooda ka qayb gala tartanka la galayo way soo bislaanaysaa Soomaaliland siyaasadeed in la wada leeyahay ergaabo ceelaayo ilaa lascaanood ilaa loo yacado iyo sayla in la wada leeyahay way soo bislaanaysaa tartankeygii baa la galaya soo noqdo tartanka ka qayb gala aanu garabka isqabsano aynu dhisno ya leadership Soomaaliland geeya meel aanay imika joogino intan ka weyn ummada kale Soomaaliyana hilaac u noqoto la soo tigsado.
وقتی ادبم وسط پروفسور وحش سوگر گفته بودی برایم چکنن لسوگر آنو که چنل هی نال لایف کن یه دوتن آنو سی ودنو تا وقتی اد خاتم کلا تلسی این عکوم فرت لفت وجوده حد کلا تلن لایب انت هست دعای نقطه های ده یه وحبا دنبه من تلینی لکن ده عید کرد گی سنی سه وانگرت مچرتو اوین دعوی جفی هین وانگرت ایم بعدو قاضن اساسی دی تم عده و شیع جر دجح دید وانگرت ادب کو گرای حضر دجح دید سو مادگر وحوي اسبدل الباسوس على ليه مانت عز الشيخ بقى وح بدل يا ليه هداي تاسو نبته هاي تهو سنتي هرون هنو ولاقن او مضى هو ولاقن وح الصب او دراماتيك ديفرنت او صدع او بحيه او تاريخ ذا كد وان كنتم كسنضود كد وان هل هلو سو هذا قرمس رئيس الوزراء انا هين لبدا حافظوت هل هلو او كرتل لك يا كرتل داعدا اي محان كره هاي تاريخ دي سنا اي تامر حلاله هل هلو دوله عصب او ير او كرتل او حافظان لو قيب قيبين هل هلو تي انو مو اوغيداي ما غارانيو داي و ما موقته حسن انو ليهي جيسنمدي يا عقلغي ارين عين كانس انت لا استاغو امده الصومالي لا يراو واتاس سو دا ماد غرب هدي لا قول راعي وين لا دود اف صدح سنادود دبدنا تاسير ريح هدي لا قول غان وين غعنتا كا قادو عيد كلا قبطو تاريخ صدا او سو غرميس عبد الرزاق حاج حسين واكيد دالك عين كانس كيني 1964 دال عين كانس كيني ما انت تاريخنا ميل وين ايو كا جيرا سو غرميس تي حسن ما غارانيا سدا تاريخ دا لو كسبدو مسمى ما أنت دع دع عيالة يا وحيرة رأي هي لا عيرة صور كلا قاضي يا مقع على الشيء جيو أيه دول النمذ يا مدح تنمذ أيكو قابنت مسمى تاريخ بطل تاوي ما أنت تهور تالله يسق مركز سعود كي واحد كل تلين يا دت كي عادي جها إذا كمان أنت جين ومت صوماليات بنو النهاية يسكو حرام لكن واحد لقى كل تجي واحد ويجي صدق الله يسكو حكومة يا دول النمذ وحيته سو ما تقرب تي هدي هذا حساب لا تمادان إذا كويس أقول ود نو تمادان هدي دت كره وقولي قلوي ما دول يراه إنه بلدب أشة كيسنا واحد نبقى أو حلال أو حقة سيد اللوجو هشينيو أنا واحد قبادة بنور وقولي أي دقي سن كرتاس ويليد كره وقولي قا تي واحد كعلن ده حسابته ديتيلز وحيهين لكن سومالي لاند وسفر دقائق أو صعدي سو ما تقرب إذا يوجوك سنة سنة مجرته هدي أنا لكنين الله صهر دقين توحي وجوك سدان. absolutely. وقت البروفيسور أحمد سماتر وحنفلا يا ورئيسي جيسال كسر كوقي كودا فينا قيبتين الله بعده دي الله. We'll be right back.